slamallahi calaykum waraxmatullahi tacaala wbarakatu wa kulanti wacno wanaagsan wa daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka soomaaliya iyo siyaasada oo habeen walba xiliyadan o kale aan idiin soo gudbino alaaba barnaamijka waxaad nooga barateen inaan diirada ku saarno xaaladaha xasaasiga ah ee dalka qodobada caawa -ba -da barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah rooble oo guur ku hogaaminaya maalinkii labaad jhirka wada tashiga xili uu ku fashilmay madaxweynihiisa in hogaanka soomaalida kale uu la heshiiyo xogihii ugu dambeeyey amisom <laughs> oo ka baxday ballantii ay la gashay villo somaaliya runtana u sheegtay hogaanka booliiska cabdirashiid janan oo laba bilood kadib loo hirgeliyey dhammaan dalabyadii u hordhigay dowladda federaalka soomaaliya haddaba maxay ka dhigan tahay arrintaasi waan eegi doonaa xasan cali khayre oo dhoolotus cajiib ah ka sameeyey garoonka diyaaradaha aadan cadde iyo musharixiinta madaxweynaha qaarkood oo isqarinaya maxay tahay sababta warbixin ayaan idinkaga haynaa sidoo kalena waxaan eegi doonaa dalka kenya waxaa lagu dilay muwaadin soomaaliyeed oo haystay dhalashada dalka maraykanka taa oo buuq xoogan uu ka dhashay dilkiisa haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay nagu soo biir sabscrybesar gambaleelka furo like shiere iyo qaybta commentign fikirkaaga ad inoogu reebto hanaga ilaabin mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso waa habeennimo ay sii baxayso axad isniin ayaa soo galaysa taariikhdu waxay ku beegan tahay saddex iyo labaatanka may sannadka labada kun iyo kob iyo labaatanka waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ku horeynay ra-isal wasaaraha muddada xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa ku hogaaminaya guul wareega labaad ee shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ay ka qaybgaliyaan xafiiska rayisal wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble ayaa qoraal gelinkii dambe ee maanta uu kasoo saaray shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka waxa uu ku fahfaahiyey maalintii labaad iyo qodobada la isku hardiyey shirka oo uu maanta shir guddoominayay rayisal wasaare roble ayaa waxaa laga sameeyey horumar wanaagsan sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska raiisal wasaaraha dalka maxamed xuseen roble madaxda ayaa bilaabay kadoodista qodobada turxaanbixinta u baahan ee arrimaha <muchas> doorashooyinka waxaana laga sameeyey horumar wanaagsan iyadoo ay sii socon doonto maalinta beri ah falanqeynta ajednadayaasha hor yaala shirka ayaa lagu yihi qoraalka sidoo kale qoraalka xafiiska ra-iisal wasaaraha ayaa lagu sheegay in shirka maanta uu kusoo dhammaaday rajo iyo dadiilo wanaagsan waxayna falanqeynta qodobada dhiman sii socon doonaan ilaa iyo maalinta beri ah شركة وضعتش قرن الدور الشوين كا يا وح كاق يبقلي دولة جبلات كجل أحمد عبد كاري قرقر بودلان مذن سعيد عبد الله جبلان مذن أحمد محمد إسلام أحمد مذوبة كونفرج باد مذن عبد عزيز حسن محمد لفت هيرشبل هيرشبة لا علي عبد الله حسين جود لابي يقدوميها قبل كبنادر أهنا دقة مقالة مقدشون مذن عمر محمود محمد عمر فينش shirka doorashada ayaa ka gadisan kuwii hore waxaana ka maqan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo oo maamulada jubbaland iyo puntland ay u arkayeen inuu yahay qaswado siyaasadeed oo doonaya mar kasta inuu fashiliyo shirarka ay hogaanka soomaalida doonayaan inay ku wada tashtaan islamarkaana ay ku, ku gaaraan go'aano masiiri a waxaa sidoo kale soo baxaysa warar la xiriira inay suuragal tahay in, in madaxweyne farmaajo saacadaha ugu dambeeya faragelin uu ku sameeyo shirkan laakiin aad looga fayjigan yahay oo ra-iisal wasaaraha haddii laga dareemo in dhinaca madaxweynaha uu u badan yahay gadaalna laga maamulayo si rasmi a ay isaga qaban doonaan guud ahaanba dhinacyada siyaasadda faragelinta uga imaan karta dhinaca madaxweynaha muddaxiliedkiisu dhammaaday moxamed cabdulaahi farmaajo dhinaca kalena haddii aynu eegno amisom ayaa u muuqata inay ka baxday ballantii ay la gashay madaxweynaha mudduxileedkiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo kadib markii ay qaadeen tallaabooyin si weyn uga yaabiyey taliyaha booliiska dood adag ayaana dhex martay labada dhinac taa oo ku saabsan amniga doorashooyinka iyo sida loo wajahayo تليها عيدا كبوليس كصومالية جنرال عبد حسن محمد حجار يا لكل مي مدح ذا أمي سوم جارهان وكيل كجار كاي قدومي هم و أفريقيا أمبassador فرانسيس كمديرة أو أي سراكيش في تليها عيدا كبوليس كصومالية جنرال عبد حسن محمد حجار أيام مسؤولين تا ولك مي وحاء وكره الله يرمها الدور شوي كأي أمين أمان كله حقيقي لها amisom ayaa u sheegtay taliye xijaar inay diyaarisay qorshaha amniga lagu sugi lahaa ee doorashooyinka islamarkaana ay la wareegeyso amniga goobaha ay ka dhacyaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare iyo kan golaha shacabka balse waxaa taasi kasoo horjeestay taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed taliye xijaar ka oo sheegay in shaqadaas ay leedahay wasaaradda amniga dowladda federaalk soomaaliya kulanka ayaa waxa uu kusoo beegmay xili wasiirka amniga xukuumadda federaalk soomaaliya xasan xundubey jimcaale uu sheegay in dowladda soomaaliya ay diyaarisay qorshaha lagu sugayo amniga doorashooyinka dalka wasiir xundubey ayaa tilmaamay inay haatan sugayaan oo keliya in shirka madaxda dowlada federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka ee ka socda muqdisho heshiis lagu gaaro islamarkaana ciidanka dowladda ay u hogaansami doonaan awaamiirta iyagu ay soo rogaan oo ku saabsan in ay gutaan waajibaadkooda sugida ammaanka waxaan la ogeen dooda dhex martay dhinacyadan iyo halka ay ku dambeyn karto maadaama amisom ay leeyihiin inaga ayaa mas-uulka ah ammaanka oo soomaali kale kuma aaminayno goobaha xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose lagu dooranayana inaga ayaa mas-uulka ah oo cid aan kala shanayno haba yaraatee ma jirto haddaba dhinaca kale markaan eegno daawadyaal waxaa arintan ay kusoo beegantay xilli xijaar lagu tirinayo inuu kamid yahay mas-uuliyiinta gacanta midig u ahayd madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaaday maxamed cabdulahi farmaajo islamarkaana uu weli danaynayo in saameyntii uu ku lahaa doorashooyinka halkaasi ay kasoo ifbaxaan maamul goboleedyada iyo raiisal wasaaraha ayaa lagu wadaa inay ku heshiiyaan qodob dhigaya in ciidamada sugaya ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan ay ka yimaadaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed taasi oo meesha ka saaraysa in booliiska iyo militarigaba ay yeeshaan awood dheeraad a oo salka ku haysa sida loo sugayo ammaanka guud ee dalka markana aan eegno gobolka godo ballantii laga qaaday laba bilood ka hor cabdirashiid janan wasiirkii amniga maamulka jubbaland ee iskusoo dhiibay dowlada federaalk soomaaliya ayaa si toosa loo fuliyey tani oo dad badan ay ku qiyaasayaan inay tahay beegsi siyaasadeed oo si gaar ahaaneed uu ugu muujinayo dadka isaga ku reerka ah inay yihiin marka ay kasoo laabtaan khaladaadkooda wadaniyiin kuwa kalena ay yihiin kuwo qaran dumisa waxaa hal laga gaaray sida xogaha aan helayno ay sheegayaan khilaaf ka dhex jiray ciidamada hoos tegayay cabdirashiir janan iyo saraakiisha xoogga dalka ee ku sugan gobolka gado askartan daawadyaal ayaa waxay ka mid ahaayeen ilaaladii janan uu ku haystay dhinaca dalka kenya gaar ahaan ismaamulka mandhera haseyeeshee bishii maarso afariy labaatankeedii markii uu la heshiiyey dowladda federaalka kana tanaasulay dagaalkii uu gado ka waday ayey ciidanka waxaay ku kala biireen qaybo ka mid a ciidanka xooga dalka walow aysan ku qanacsaneen saraakiishii la shaqaynaysay cabdirashiid janan nidaamka loo wajahay wefdi saraakiil ka tirsan maxkamada ciidamada qalabka sida ayaa dolow maalmahan u joogay xalka gaarista arrintan ciidankii janan hoostegayay oo sharuudo ku xiray in dowlada ay ku biiraan ayaa sidoo kale xal loo raadiyey haddaba askarta janan la shaqayn jirtay ayaa loo kala qaybiyey ciidamada kusugan degmooyinka beled xaawo dolow luuq sidoo kale waxa ay xubno ka tirsan ee la sheegayaa in lagu daray ciidanka nabad sugida ee ku sugan qeybo ka mida gobolka gado taliyaha degmada beled xaabo taliya ku-xigeenka degmada luuq iyo taliya ku-xigeenka howlgelinta gobolka gado ee nabad sugida ayaana si weyn uga qayb qaadanaya qorshahan waxaa marba marka ka dambeysa aada loo hadal hayaa inta iska dawo wareegga siyaasadeed dalka uu ku jiro inay suuragal tahay in madaxweyne farmaajo uu ku deg dego sidii gado ay u yeelan lahayd maamul ka madax bannaan madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo waxaana lagu wadaa in jubbaland cusub la magacaabo taa oo uu hogaamin doono cabdirashiid janan oo in muddoha lasoo shaqeeyay axmed maxamed islaam axmed madoobe aadna aha gudaw, e fa -fa -ma u ahaa saaxiib ugu dhow hase haatee siyaasada ay ku kala erdhoobeen haddii aan eego dhinacan kalena waxaa faahfaahin dheeraada laga helayaa dhoolatus maanta uu ka sameeyey garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho xasan cali khayre raiisul wasaarihii hore ee dalka kana mid ah golaha midowda musharaxiinta khayre warar soo baxaya waxa ay muujinayaan in uu aad iyo aad u muujiyey in dalka dibaddiisa uu ka soo laabtay islamarkaana uu wado olole aad u xoogan oo uu ku muujinayo in uu doonayo kufariisiga kursiga dalka looga arimiyo rasal wasaaraa ayaa la sheegay inuu ku maqnaa nairobi islamarkaana kulamo uu lasoo qaatay xubno muhiima oo aan lasoo bandhigin waxa ay yihiin musharax madaxweyne khayre dib ugu soo laabashadiisa muqdisho waxay kusoo aadaysaa xili karkar siyaasadeed oo aad u xoogan dalka uu ka jiro madaxweynihii isaga uu lasoo shaqaynayana dibadda uu ka joogo goobta masiirka dalka go-aanka ugu dambeeya looga gaarayo dhinaca kale waxaa jira musharaxiin badan oo aada isku qarinaya oo dhowaanahan aan fagaarayaasha si weyn loogu arkin kuwa oo dad badan ay wax iska weydiinayaan maxay tahay xiligan oo akiru saaca sababta laysku qarinayo maxaase keeni karaa musharaxiintaas waxaa ka mid a daahir maxamuud geelle oo qoraal uun soo qara inta badan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame حلبان إيه عصب له أو كم إذا مشرحين تم ذحونها يمسولين إيه كلام ضد كوجو بدن يوربين تقصوا مغضى وحسن شق محمود شريف شق أحمد يلاصد أو كلا ضد كيسقرين يو, يو كجرو شريف حسن شق آذن وها حاط نصر لك كلك تيم مجال ذن يرابي إسلام كان وذا أبواب لوجو كلا دير يو دمان دو جامي عبد عزيز حسن محمد لفت جرين يلاصد لقاعب سيقبوا إن دولة ذا شيء عارين تاس أي جيشان wixii kusoo kordha arrimahaas waan eegi doonaa haddii ay tahay markii <imitimates> ugu horreysay oo janaalkeena aada soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qeybta commentigen fikirkaaga aad inoogu reybto ha naga ilaabin mar kastona waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirgelinta aad inoogu sameyneyso mar walba waxaan ku tiirsannahay waa taageeradaada